gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga fooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh oo la hadlay telefishinka Star ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada ay ku dhufatay roobabka dabaylaha iyo duufaanada wata. Waxaanu tilmaamay in dhimashada dadka deegaanadaasi ku waxyooloobay haatan ay ku dhowdahay 50 ruux, isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi: kolkaynu kasoo qaadano dhinaca deegaanada uu saameeyay runtii waa xeebta Soomaaliland oo dhan ku dheeraran, dhul aad iyo aad u ballaaran buu runtii saameeyey. Cududdiisuna runtii xoog bay ahayd oo aad buu argagax badan iyo dhibaatoba iyo khasaareba runtii naf iyo maalba ayuu geystay. Waqtigana muddo 3 maalmood ka badan ayuu runtii meelahaasi kala duwan ayuu runtii u socday, ilaa 4 maalmood ku dhow. Marka runtii khasaare aad iyo aad u ballaaran ayuu geystay oo naf iyo maalba leh. Sida la qiyaasayo ama wararka dee muhimkii ay xaqiiqadu ay sheegayaan, dadka dhintay tiradooda waxa ay ku dhow yihiin ilaa 50 qof guud ahaan Soomaaliland. Dadkii daadadkaasi ay qaadeen, qaar meydkooda la helay iyo qaar meydkoodaba runtii la waayey. Faisal Cali Sheekh hadalkiisa uu sii watay: waxaanu tilmaamay in deegaanadaasi gebi ahaanba ay ka burbureen. Adeegyadii bulshada oo ay ka mid ka yihiin wadooyinkii, waxbarashadii, caafimaadkii, iyo gebi ahaanba kaabayaasha dhinaca bulshada nooc kastoo yihiinba, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: ilaa 50 qof ayaa lagu qiyaasayaa. Xoolaha deegaanada ay duufaantu ka dhacday iyadoo ay u kala badnaayeen deegaanada ay u kala xoog roonaayeen, waxaa lagu qiyaasay 80% inuu xoolihii dadkii xoolo dhaqatada ahaa uu ay xoolahoodii runtii ay dhinteen in badan, iyadoo marka horeba abaaruhu ay waxyeelo weyn runtii ay u geysteen oo deegaanadii ugu abaaraha kululaa ay ka mid ahayd oo meelaha qaar aan 4 sano 3 sano aan roob runtii aanu ka helin. Waxa kale oo uu khasaare ballaaran geystay oo u geystay dhinaca beeraha, dhulal fara badan oo runtii wax soo saarka oo weliba biyo lahaa, beero biyo leh ayuu runtii la simay doox oo aanad maanta kala garanayn beerihii muddada dheer lagu tabcayay iyo ceelashoodii iyo mishiinadii saarnaa iyo wixoodii oo dhan runtii uu baabiyey. Waxa kaloo runtii oo uu dhibaato weyn runtii uu geystay dhismayaashii dadku ay gelayeen, ama ha jilicsanaado ama ha adkaado dhismayaal adag ha ahaadaan, intaba runtii khasaare aad iyo aad u ballaaran ayuu gaarsiiyey, haloo ka ahaa kala badnaadaan deegaanmadii. Sidoo kale wadooyinkii iyagana dhibaatooyin fara badan ayuu gaarsiiyey, iyo isgaarsiintii oo meelaha qaar runtii uu jaray oo meel alliya meel wax loo mariyo xataa taakulaymihii runtii la waayey. Marka meelaha kale khasaaraha u geystay xoogga leh waxaa ka mid ah iskuulladii, baa ka mid ah iskuulladii meelo fara badan buu dumiyey, jiingada ka qaaday qaybo ka mid a dumiyey, MCH-yadii deegaanadaas aan ka hadlayno runtii khasaare weyn bay u geystay, ceelashii xanaanadii caruurta MCH-yadii, ceelashii biyaha iyagana runtii khasaare weyn, qaarkood sistemkii buu baabiyey, qaarkoodna godkii buu aasay, qaarkoodna dee maba shaqaynayaanba. Marka runtii kolka aad eegto waxaad moodaa inuu ahaa duufaanadii inoogu ballaadhnaa inta aynu taariikhda ku hayno ee Soomaaliland, way uma samaysnin ba aafooyinka ama dhibaatooyinka duufaanka ama dhulgariirta, Ilaahay baa inaga fududeeyey. Dad u diyaarsanna runtii ma wada nihin, oo diyaargarowgeennu aad buu hoose, waayo aqoon badan ba uma lihin, oo waxa laga yaabaa inaanu dadkuna aanay wax badan ka aqoonin inaanay de horena u aragba. Waana duufaantii u horreysay ugu ballaadhnayd ee runtii deegaankeena. Meel baa laga yaabaa roobab dabaylo wataa inay ka dhici jireen, oo area ay xoolo ama dad wax ku yeeli jireen ama dhismayaal, laakiin tucaamaho inta leeg waa runtii tii u horreysay baan odhan karnaa. Marka runtii aad iyo aad bay u saamaysay waxyaabo fara badan oo khasaare naf iyo maalbana runtii wayna gaarsiisay.